بسم الله الرحمن الرحيم رمضان مبارك داود يالكو سو دوادا وركا تي في غ سومالي كابول وين كغي ماني استوديو وكله اهم مقالده مقدشو اني غو نعمه بدين عرضوفا هيا ايدين ورمي دونها قودوبادات كو داود دونتان كود او ويننا وحا كميدا دولة سوماليا وركا سو ساتاي دوقينتي كدعداي دغمده افغويه اي شعب لا شيغي ان لاغو لهاي دوقينتاسي taliska ciidanka xoogga dalka oo iclaamiyay waji cusub ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab iyo baarlamaanka Soomaaliya oo maanta mar kale fadhi ka yeeshay wax ka bedelka dastuurka qodobadaas iyo qodob kale oo intaas ka faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkayaga ee u diyaar garoobay shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya Beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir Jubaland Hirshabelle iyo koonfur galbeed Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmada ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida airportka Aden Cadde dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah. Aan ku bilaabay dawladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay duqeyntii ka dhacday degmada Afgooye iyo shacab la sheegay in lagu laayay duqeyntaasi wariyaha Cabdi Xaafid Nuur Bare ayaa noo faahfaahinaya warkaasi. warar dheeraad ayaa ka soo baxay howlgal ay ciidamada dawladda Soomaaliya saacadihii la soo dhaafay ka wadeen deegaanka hoose ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dawladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal ka dhacay deegaanka Baldooska ee ku dhashay 24 ka tirsan Al-Shabaab halka 15 kalena lagu dilay duqeyn ka dhacday deegaanka Baqdaad. Sidoo kale waxay sheegtay dawladda in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku dhaagacmeen howlgal ay ciidanka dawladda Soomaaliya ka fuliyeen deegaanka Farsuuli iyo Buurafly. warsaxaafeed ka soo baxay wasaaradda warfarinta dawladda federaalka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in howlgalkan oo qaatay muddo saacadaha ay iska kaashadeen shacabka deegaanka ciidamada dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah laakiin dhinaca kale warar kala duwan ayaa ka soo baxay khasaaraha ka dhashay duqeymaha iyo howlgalada ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose wararka ayaa sheegaya in dad shacab ah lagu laayay duqeymahaasi isla markaana dhaawacyada la keenay isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan qoysaska dadka xasuuqay ayaa sheegay in dadkan oo beerilay ahaa lagu duqeeyay deegaanadooda isla markaana in ka badan 200 ruux ay ku dhinteen halka ku dhawaad 20 qof oo kalena ay dhaawac yihiin oo u badan caruur iyo sidoo kale haween waxa kuwan xubno ka mid ah qoysaska dadka la duqeeyay oo warbaahinta kula hadlay afafka hore ee isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho dalaya oo tuulada ka guuray beeris degan ina xaalad meesha lagu duqeeyay meesha kor maadan saasal la soo wadaa meesha aan saasal oo mis waad dhimashadii dhaawac meeqay dhimasho dhaawac aan inta taagan u sheegi kari waad inta ay ku soo sheegan halkay wax ka dhacay halka wax ka dhacay waxa waa deegaanka Baqdaad ee beeraha daaran dhaxay beerana mareekanka dhaxay oo mareekan beerana waa ma qof marka dhaawac iyo dhimasho ma idin soo gaari tirada ma anaga waa soo gaarsi 10 la sheegay 10 shan ma la sheegay laakiin ma arkin ana inta ka soo baxay wax gurmad ah heshan ma jiraa ya gurmad waa heshan gowrey ka kala bixayaa dhibaato weyn oo aad iyo aad u fool xun ayaa dhacday ilma saqiira caruur iyo hooyadood oo meel ku gambanaya ayaa la qarxinaya dhibaato taala cid wax qabanaysa ma leh meel waxa loo cuskada ma leh hadii la aruuray dadku waxba qabsan waa beerihii bay tabcanayeen beerahoodii waa laga eriyanayaa guryahoodii waa laga eriyanayaa halkee baa loo cararaa muslimnima hadii jirto oo ay dadnima jirto oo ay dawladdi jirto dadkan waxa loo qabto haddaan loo qaban karayna dee waa war cad waxba qabna maqashi waxana u qaban saddex aruuri hooyadood baa dhintay mid baa madaxiisii meel laga soo raadiyay gobolkii kala saa ka lehelay ilaa xali baa dhiig loo baxay xamar ma gawaadhi baa laga waayay ma diyaarada laga waayay dhibaato meesha taala rafaad ayaa leh madaxweynaha xasan sheekh waxaan leeyahay ummadda wax u qabo haddaan idu qabanayna dee kursiga iskaga deg magacuyaal ha u fadhiin ummadda ma wax u qabaan ma ha u qaban kala cadayso
إنا لله وإنا إليه راجعون وح ما أنت كده عوا هل في ميل أو ما أنت أي كده نيجين ضد بير الله أو ميل طبعا إنا أو وعلو أو لجوريد أو هل في ميل كزوج جل إلى عقيس تميا عدي ضل لو أنا ضد كميل جوعان هلا أستو هلا لو لكن هو يوين استال الله يجيبان وح قرمة أو سمي أتا إني سجرين مركز استال كل جي أتا ضد كبرنا أنت الله صو داب جوري إلى عقيس ما إنسان عدالة ما عدالة ده جرتو ضد كميل جوعان والوكي هلا قطعو شعبك يا الله إني ما أنت يا الله إني جيدو هوستو لا يقو تاع يقو صامن علمي إنك الله صاق عين إمشي إمشي كور ما عاد عاد كل قارة يدي بكل لا قارة ده وعود إلا حد كجر دلك على لا يهي وأن هم في مل إلى حقي صامن عدالة ده جرتو سان عدالة ما هي عدالة هلا فيرشو مدحبينا ما هنكني هذا حفيد نور وركا صومالي كيبل مقدشو taliska ciidanka xoogga dalka ayaa eelaamiyay wajiga cusub ee howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab wariyeena Saleeman Raage ayaa xogtaasi noo haya taliyaha ciidanka xoogga dalka Ibrahim Sheekh Muhiidin Cadow oo la hadlay ciidamada ka tirsan xoogga dalka taliyaha waxa uu ka hadlay howlgalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab jihada cusub ee howlgalka laga bilaabayo meelo hadda howlgalka ay ka soo dhaqaajeen ciidanka marka la eego xadka labada gobol ee Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose taliyaha ciidanka xogta dalka waxa uu sheegay in wajiga cusub iyo howlgal cusub uu bilowday maanta howlgalka meelo badan ayaa looga jira waad ogeydeen aanu maleeyna dhinacaan la yiraahdo xamar ila marka iyo jil marka ila laamigi number 10 iyo mudqana ishaag number 6 dhulkaas oo dhan waa laga saaray shabaabka haddana saaka waxay ka bilaabtay afgooye iyo balcad jowhar oo ay ka soo dhaqaaqayeen إلا متقنا وين لوين يساس لوك لنا ودقالك سوا سعونا مركا وعارم من عدل كان هدان عدو وكالا بحنو نقال قفل ودينا يمالا أسكر قصدو ما أنتو كسوكا يا كسوكا نان مايو قوليسا نذن لنا وانا ما تنتين واجب كين أتقودتين على الذين كما هدعي لنا وواجب ذنك على الذين أتقودتين عدو قونا انت ذي ستين ما هيست أما متقنا إيقا وأذيقا يأي وحيدين شيقين يا إذن عبسي قلنن وح عبسية يا إذن قلن أو كسابسن إن شباب دلكان أو هراي وما هراي دلكان شباب ودن كان وكذا معنا ولبو وقت أن لارين أيو كذا معنا مركضتك وح أخرنا يا أو فافينا يا فكرك شباب يعل يعس كذا وركو هذا نهدي جسنينا هدوي ما دمانت ور شباب وقتين بقول سلا سعتهم مالتك تمية دولة أركتين لكن لقى ما يابو intii nano indhiyuu shantayeen haday yihiin 200 inay soo weeraraan ma idin soo weerar karaan marka waa gaadmo yaan la idin gaadin waana ma santiin waana ilaaha guuleysta kul yaban salaam raage Soomaali kebal muqdisho munaasabada xilka kula kala wareegayeen wasiirada wasaaradaha shaqada iyo boostada isgaarsiinta maamulka Hirshabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Jowhar wariyeena magaalada Jowhar nooga soo waramo libalaki iyo noo faahfaahinaya xogta warkaasi madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle ahna ku simaha madaxweynaha dawladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta xilka u kala wareejiyay wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dawladda Hirshabeelle Cabdi Fattaax Xasan Faarax iyo wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dawlad goboleedka Hirshabeelle Maxamuud Sheekh Cali Salaad wadaan wasaaradood ayaa soo bandhigtay wax qabadka la isku waydaarsaday waxayna soo gudbiyeen dokumentiyo ay ku xusan yihiin wixii u qabsomay intii midba midka kale oo wasaaradiisa ku sugnaa halka ay munaasabadda xil wareejinta ay ka dhacaysay ayaa ku sugnaa qaar ka mid ah labada golaha ee dawladda Hirshabeelle wasiiradii oo maanta madaxweyne ku xigeenka xilka u kala wareejiyay ayaa ugu horeyn halka ka hadlay halkan ku soo dhaweeyay madaxweyne ku xigeenka dawladda Hirshabeelle Yuusuf Axmed Hagar iyo madaxweyne uu kala wareejiyay wasaaradihii dhowaan lagu sameeyay hadalka Hirshabeelle shirkiga saaxiibka Cabdi Fattaax wuxuu u wareejiyay wasaaradda boostada ana sidoo kale waxaan ku wareejiyay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada waana mudahana wax loo baahan yahay sida hadalka wasaaradaha la sameeyo runtii waa shaqo aad u fiican boqolkiiba boqolna aan qanacsanahay insha allah ani walba shaqadii loo idmada loo dhiibo uwada doono madaxweynahan uunu kala wareejiyey noona mataxanaa
degmada shalay haddana sidoo kale into ayaan diyaar u nahay insha Allah in hawlahan aan sii wadano madaxweynaha gobolka dowlad Hirshabeel ahna ku sameeyay madaxweynaha mudane Yuusuf Axmed Haydar oo maanta si rasmi ah xilalkan uu kala wareejinayay wasaaradaha boostada isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada iyo shaqada arrimaha bulshada aniga iyo walaalkay wasiirka Maxamed Shaacale oo igu wareejiyay wasaaradda shaqada arrimaha bulshada iyo dokumentiyadeeda iyo shaqada uu qabtay isagoo tiimkiisa anigana aan ku wareejiyay dokumentiyadii iyo waxyaabihii uu qabsan wasaaraddii hore uga shaqeynayay ee boostada isgaarsiinta tiknoolajiyada madaxweynahana oo dokumentiyadaasi noo kala wareejiyay isagoo mid mid u dul istaagay mudane madaxweyne waa mahadsan tahay waxaan rajaynaynaa in shaqada Hirshabeelle war isku dhiib ah halkeeda aan ka sii wadno mar walba iyo marxalad walbana aan ku shaqeyno haddii eebeedmo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle mudane Yuusuf Axmed Haydar Dabageed ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay isku shaandhayntii maalmihii dhoweyd golaha wasiirada ee dowladda Hirshabeelle lagu sameeyey ugu horreeyay inay xilka ayagu isku wareejiyaan nidaamka duumiga ahoo loo baahan yahay maray si sharaf leh wax ugu kala wareegay si sharaf leh maaragtay wixii soo socday iyo wixii la qabtay iyo wixii hadda diyaar ahayba isku xudwarabay oo isku wareejiyey ayagana waa u mahadcelinaynaa wasiiradaydii aad iyo aad ugu mahadsan tihiin shaqada laydii idmada allah hadii fududeeyo tii horena kuma ceeboobinaha oo markaad labada wasaaradood aad kala hayseen waa ku ammaanaadeen haddana si ammaan lahaad aad ugu kala wareegteen birina waxaad yacni ugu shaqayn doontiin kuwa laydii kala dhiibay si ammaan lahaad ugu shaqayn doontiin ilaahayna idin saqiro liban cabdulli maxamed libaalek waa somali cable tv jawhar baarlamaanka soomaaliya ayaa maantay mar kale fadhi ka yeeshay wax ka bedelka dastuurka labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya ayaa u fadhiistay dhammaystirka dooda cutubka afraad ee dastuurka ku meelgaarka ah madaxa saddexaad iyo madaxa afraad ee cutubka afraad oo ka hadlaya matalaadda shacabka iyo doorashooyinka ayay maanta ka doodeen mudanayaasha ah labada aqal shalay ayay soo gabagabeeyeen madaxa koowaad iyo madaxa labaad ee cutubka afraad oo maalmo ay socotay doodiisa waxaana si gaar ah madaxyada maanta laga doodayay ay yihiin kuwa doodoodu ay ahayd mid xasaasi ah maadaama ay si gaara u caddaynayaan ama u taabanayaan matalaadda shacabka iyo doorashooyinka dowladda inay u kala baxaan marka waxaan aaminsanahay 15 in shaqada taalla ay ku yar tahay labadii guddi ee la isku daray ee guddida xuduudaha iyo guddiga doorashooyinku 99 bay ahaayeen halkaasi waxay noqonaysaa 18 si tiradu ayna u noqonin aynu ka dhigna 19 marka waxaan qabaa in guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan iyo sohdimaha laga dhigo 19 xubnood beelaha soomaalida caban doonana xal bay u noqonaysaa waayo 5 iyo 5 siday ku imanayaan imankaba waynu iska sii garanaynaa 9 soo hadhay ha la isugu dheeli tiro matalaadda guddida qudheeda ay ku yeelanayaan waxaan u imanayaa guddoomiyaha qodobka 9 iyo 10 farqada 2 guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga waxaa iska dhex dooranaya xubnaha guddiga full stop anigu aan madaxweynaha u diidaray wax awooda iyo shaqo inuu qabto haddana madax bannaanida guddiyada doorashooyinka marka la eego waa inay iyagu iska dhex doortaan guddoonkooda marka halkaa tiraadeen kadibna waxaa meel marinaya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka anigu waxaan is leeyahay madax bannaanida guddida ayay meeshaas ay taabanaysaaye halkaa ha laga reebo waxa lagu joojiyo guddidaa iska dhex dooranaysa guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa qodobka 6-aad farqada 1 ee inuu yahay muwaadin soomaaliyeed leh jinsiyadda jamhuuriyadda inaa ka deysaano inuu yahay muwaadin soomaaliyeed da'diisuna aanay ka yareyn 40 sano anu 40 sano waan taageersanahay waayo waa mas-uuliyad weyn waana shaqo weyn oo xasaasi ah waxaan imanayaa qodobka 6-aad muddada xilhaynta xubnaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha waa 6 sano halkaa inaad ku joojisaan baan taana jeclay hadday noqoto in dib loo magacaabo qaarkood marka horeysa waa in 6 sano la wada magacaaba waayo way isla qabsanayaan way isku tababaranayaan way iskaashanayaan laakiin markay 6 ka dhammaato kala badhnaha baxaan kala badhnaha la reebo
habraacaasi na sharciga doorashooyinka lagu cadeeyo 15 kan la qoondeeyay 12 kamid ahii waa maamul goboleedada ay ku jiraan gobolka Banaadir aniga NCC waxay ugu matalayay ra'iisul wasaar ku xigeenka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Saalax Jaama mana ka dhex muuqdo saddexda qof ay soo haray wax laga yaabo mid dir inay qaadato dir konfruuliba mid kamid inay qaadato wax laga yaabo beeraha shanaad anigana hadii waliba waa hadii inaan qaato hal xabaay soo hadho hadii aanu Saalax Jaama miiska aan fadhiyo aanu ku soo qaadaynin labadeed xubnood siyaasadu ma aha sadaqo la siiyo hadiyad la siiyana ma aha haddaanan siyaasad ka shaqeynaynin miiska aan fadhiyin waxba laygu siinaynin maxaad marka hore miisaskan uga dhex muuqanayna qolada gobolada waqooyi ka soo jeeda beelaha ka soo jeeda Soomaaliland carabka waxaad ka ilaalinaysaa inaan anagu aanu seedeyno haddii aynu ka dhex muuqanay siyaasadda Soomaaliya aynu aqal sare haysano oo ra'iisul wasaare ku xugaan haysano oo maanta la leeyahay 15 ku xubnood Soomaaliland kuma jirto dadka kuraasta uga kacoo iska dareera waxba ma gashaan rutaan idin sheegay hebel baa wax noo diiday iyo hebel baa san sameeyay war wax ku diiday wax ku iriiday ma jirtay adiga aan matalaad lahayn siday ku dhacday 15 ku xubnood halkan aad ku soo qorqorteen inaan ka muuqan waayo maxay ku dhacday ma nagala aad ma miiska nagala aad kaaday tahadii nagala aad kaaday hal Saalax soo sheegay anaga heegan ugu jirnay waxay iga soo qaadanayne guud ahaan daawadayaal warkeed ka daawanaysan TV-ga Soomaali Cable oo inkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga intaarin oo nimca Ardoofa ayaa idin waramayay ee nabadgelyo.